marka waxaan leenahay muuse gobolkan codna kama rabo codna ma siinayaan marka safarkaas wuxuu ahaa safar sabootina si degdeg ah loo sii daayay waa dad xildhibaan koog la xiray oo qasab lagu xiray oo la aftuubtay oo la qafashay oo in la imika la garinay meesha ku xiray gudoomiyaha garabka dhalinyarada xisbiga mucaaridka wadani cabdirashiid cabdi jaamac oo halkan shir jaraa'id ku qabtay ayaa waxa uu maanta markii ugu horeysay ka hadlay xadhigga xildhibaan maxamed abiib iyo sidoo kale safarkii u dhawaan madaxweynaha soomaaliland ku yimid gobolka awdal wayb bismillaahi raxmaan raxiim aad iyo aad baan idiin salaamayaa saxaafadda gobolka awdal dhammaantood runtii safarkaas waxaynu arkaynay inuu ahaa safar sabootina waxaynu arkaynay sida loogu soo dhoweeyey gobolka oo ahayd soo dhoweyntii ugu liidatay abid ee xisbi loogu soo baxo muuse iyo kooxda la socotaaba gobolkan waynu ognahay dhibaatada ay u geysteen waynu ognahay halka ay gaarsiiyeen waynu ognahay in miisaaniyaddii gobolka lagala 3 milyan loogu daray ay kala dagaalameen isagu si gaar weliba madaxweynuhu uu dagaal toosa gobolka la galay waxaynu ognahay in muuse iyo kooxda la socotaaba aanay gobolkan wax rajaa u qabin wax cod aanay ka rabin sida ay u socdaan nabad garanaysa waxa iyadoo madaxweynuhu halkan joogo oo xisbigiisa joogo waxaynu garanaynaa inaan waxba ka rabin in xildhibaan qaran oo gobolkan laga soo doortay oo cod shacab ku jooga in si qafaalasha diyaaradda hoosteeda laga aftuubtay ilaa iminkana aan la garanayn meeshuu joogo marka waxaan leenahay muuse gobolkan codna kama rabo codna ma siinayaan marka safarkaas wuxuu ahaa safar sabootina gobolka awdalna uu ogyahay cidda wax u qabanaysa iyo cidda aan u qabanayn gudoomiyaad badan maadsan tahay xadhigga xildhibaanka golaha wakiilada soomaaliland maxamed abiib siyaabo kala duwan ayaa looga hadlayaa adiga ka xisbi ahaan wadani sidee u aragtaan xadhiggaas horta runtii xildhibaan maxamed abiib waa xildhibaan cod shacab ku yimid waa xildhibaan xasaanad leh waa xildhibaan matalaad gobol iyo matalaad deegaan leh qafaalashada lagaga qaaday garoonka hoosteeda diyaaradda hoosteeda waxaan u aragnaa inay tahay dagaal toosa oo gobolkan la galay iyo deegaanku ka soo jeeda xildhibaanku waxaanan aaminsannahay inaanu madaxweynuhu haysan karin waxaan leenahay madaxweyne adiga iyo xisbigaaguba ma haysan kartaan xildhibaanka waynu arki doonaa inaad haysataan iyoen kale intuu safarka ku joogay muuse biixi mashaariico ay sheegay in xukuumaddu ka hirgelisay gobolka awdal baa xadhigga laga jaray sidoo kale mashaariic cusub baa la dhagax dhigay waa waxaad leedihiin markaa xisbigii kulmiye iyo madaxweynuhuba gobolka waxba kama qaban oo cod ma yaalo waxaynu arkaynay in madaxweynuhu uu xadhigga ka jaray daam ama meel loogu talagalay biyo qabitina oo dooxa dhabuug laga sameeyey taana hore waxa xadhigga uga jaray wasiirka biyaha oo iminkaa wasiirka warfaafinta hore xadhigga uga jaray wax gobolka awdal 7 sano hal mashruuc oo uu xisbiga kulmiye u sheegan karaa ma jiro hal mashruuc oo la dhagax dhigana madaxweynuhu markuu yimiday wax uu dhagax dhigay oo aan ahayn meel aanu arkaynay oo la dhagax dhigay oo inay waddo tahay inay xafiis tahay inay mashruuc tahay aynan la sheeginna waynu arkaynay marka muuse gobollada kale oo dhan waynu arkaynay siduu wax u dhagax dhigay uu xadhigga ugu jiray innaga 7 maalmihii koobnaay gobolka joogina hal mashruucna ma dhagax dhigin hal mashruucna xadhigga kama jira waxa weliba gunnima oo la yaaba in madaxweynuhu xildhibaanka dadkii deegaankiisii uu 2 goor u jaray oo intuu la balama u jaray oo haddana mar 2aad u jaray waxaan leenaa madaxweyne 6 iyo 6 cishaa kuu dhiman dadkuna fartoodii kaaga yeersan doona insha allahu tacaala horta annagu xisbiga wadani dadku iyagoo doorashadooda iyo rabitaankooda kusoo baxaan laakiin xisbiga kulmiye waynu ognahay gobol walbuu tago dadkana wuxuu kusoo saaraa xoog wuxuu kusoo saaraa cagajugliin shaqaalihii dalka iyo gobolka lasoo saaraa iminka waynu ogeyn tusaalahaan soo dhoweyntii u dhimaysay ma gobolka boorama uu ku yimid awdal uu ku yimid magaalada boorama waxaa soo dhoweeyey ardaydii iskuul walba macalin walba waxaa lagu xukumay inuu 100 arday keeno oo lagala xisaabtamay iskuduwayaashii waxaa lagu xukumay nin walba macalin arday waxaan jeeyay shaqaalaha inuu 7 subaxnimo wadada soo taago kii ima waayana in waxa weyaan shaqa joojin lagu sameynaya oo la ganaaxayo marka annagu rabitaanku dadka iyagoona rabay soo baxaan iyagoo xisbiga rajada shacabka ka raba in dalkan isbeddel ka dhaliyay soo baxaan laakiin kulmiye xoog iyo caburin iyo cagajuglin iyo waa niganaaxaya shaqada niga joojinaya ayuu dadka kusoo saaraa madaxweynuhuna meel walbuu tago waxaad ogeydeen in la daba wado dad safaariya waxa u dameysay wajaale waynu ogeyn dadkii la geeyey wajaale waynu ognahay waa magaalo ganacsiyeed maalinta jimcaha dadka wajaale ka shaqeeya 100 kiiba 100 ma degana waxay ka kala yimaadaan boorama iyo hargeysa iyo gibilii bay kala yimaadaan waynu arkaynay haddana sida loogu soo dhoweeyey iyo safaarigii watay marka annagu waxaan leenahay xisbiga safaariga sagootintiisii unbuu ku mashquulsan yahay taasina uu iska tigi doonaa insha allahu tacaala ugu dambeyntii gudoomiye waxaa xidhan
هاوين يدد كله أو بدن أو الله حق حلاي حرقة يمظهرات إن يسميين أرنت حلوان محمد أبو يقالي كحزبان أرنت هسوارتها رنتي أرتا ضدك لحد حلاي وضدك حلبانكو دورتي عدكو دورتي أنا سيدي صحافة لقاركي وحان أتقني عدة خصيصي أو شخص وان كلا هذا إلا سيد دايو وحان أنا أشياء إن سيد دونان دوران وحان أنا مكرتشين ضدك إن بقول كي بسيدتن بقول كي بسقاش إن سيد داي إن ترى ما نو حلاينا سيدك دجا هلو سيد داي وضد حلبانكو يقول حلاي أو قصب لقو حري أو لقفتوبتي أو لقفاش أو إلا إمك اللي جرنا يمشي كحري تاسي هدي عبرون تاسي سعتنا واحد على كرتو وينو جرنا ناس يدق دقنا هلو سيد دايو إنت دمن ولي شرش كوشت وعبد الله داير رئيس تفيك على مجساب مجال هذا بورماء